السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داود يا الكسو دواد وركة تي في الصومالي شانل استوديو هم قال لنا نيروبا يو نكجي مانا يا أنا يقولوا واسع دي قرب يا قط بضو وركة داون دون تانا وحكم مذا مناسبة اللي هو حسي اللي بعدين كديسمبر وكو بيجن مالنتي لأساس عيد ماذا بولس كصوماليات أيا الغوقة بتم قال لنا مقدشو sidoo kale munaasabadaas lagu xusay maalinta ciidamada booliska Soomaaliyeed la aasaasay ayna waxa lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud maamulka gobolka Banaadirna waxa uu lacag deeqa oo gaaraysa $200,000 oo ku wareejiyay gudiga gurmadka dabeelihii dhawaan ku dhuftay deegaanka kamida Puntland iyadoo deeqda lacagta Puntland uu gaarsiyay gudoomiye ku xigeenka maamulka gobolka Banaadir Iman Nuur ee kariyo fudi balaaran oo hoggaaminayo akademiyada nabadda Soomaaliland waxay faahfaahin ka bixisay hanaanka loo qabanay doodii qarn ee shalay saddexda xisbi ee mucaaradka ay ku heshiyeen qodobada Daawud Ali qodobo kale iyagoo faahfaahsan go'dhowe Daawud doontaan hadii Allaah idmo balse haatan ku soo dhawaada qadar adeega bulshada ah waxaa lagu xusay 20ka December oo ku beegan maalintii la aasaasay ciidamada booliska Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho sida faahinta warkaan ee Muqdisho nooga soo direyso Nimca Maxamed Bashiir oo Somali Channel Muqdisho uga soo waranta dabaldegga sanad guuridii 70aad ee kasoo wareegtay xilligii la aasaasay ciidamada booliska Soomaaliyeed oo lagu qabtay dugsiga tababarka booliska jeneraalka ah ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynaha dawladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud xubna ka tirsan labada gole ee dawladda diblomaasiin saraakiisha lahmaha kala duwan ee ciidamada iyo marti sharaf kale xafladda loogu dabaldegay 20ka December oo ku beegan xilligii la aasaasay ciidanka booliska Soomaaliya oo si aad uga duwaneed munaasabadihii hore ayaa in ka badan 1500 oo askari oo ka qayb qaadanayay waxay madasha ku soo bandhigeen dhoolatu si aan hore looga baran kuwaas oo ay sameeyeen ciidamo si gaar loogu tababaray ka hortaga dibadbaxyada rabshadaha wata iyadoo sidoo kalena ay dhoolatuska ciidanka qayb ka ahaayeen fardo iyo gaadiidka gaashaamani gaadiga ciyaarka iyo dhoolatuska ay ciidamadu soo bandhigeen ayaa hordhac u ahaa dabaldegga xafladda sanad guurada 70aad ee aasaaska ciidanka booliska Soomaaliya taas oo caawa ka dhici doonta xarunta gaadiidka booliska ee magaalada Muqdisho Nimca Maxamed Bashiir Somali Channel magaalada Muqdisho munaasabad si weyn loo soo agaasimay oo iska kaashadeen maamulka gobolka Galgaduud iyo kan magaalada Dhuusamareeb lagu nuxuseeyay 70 guradii kasoo wareegtay markii la aasaasay ciidamada booliska Soomaaliyeed ayaa maanta lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud sida faahinta warka aan noogu soo dirayo Cabdi Jamaal Macalin Axmed oo Soomaali Channel Dhuusamareeb uga soo warrama munaasabadan lagu xusayay 70 guuradii kasoo wareegtay aasaaska ciidamada booliska Soomaaliya ayaa maanta lagu qabtay gudaha degmada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud munaasabada ayaa ka dhacday gudaha saldhigga degmada waxaana kasoo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada maamulka Ahlus Sunna wal Jamaaca maamulka degmada Dhuusamareeb ee dowladda Soomaaliya maamulka gobolka Galgaduud odayaasha dhaqanka culimadiinka iyo dhalinyarada waxaan dhamaantooday ku bogaadiyeen ciidamada booliska howlaha u hayaan shacabka Soomaaliyeed meel walba ay gobolada dalka ka joogaan
سو كلايي بلانقا دين إني سوفن ولا شقين ايان عيدة مدى بوليس كسو ماليات او تدباتن سنجير سدي يدو هالكوليقة سند كان لغادقاي تدباتن جير تلما دافتو وغورين تي وحا مناسبة دكال لي قدوميها دق مدى دلو سمرهب الدولد فيدرال كاي سوماليا مع عبد الرحمن علي محمد قيدو قرو حفلدين امد بالدك باردق ايو تدباتن بوردي كسي وكسو وريكتي مركيل آس آسي بوليسك الصوماليات أفلاد دانا وحان أبو مقع درنيتو دوات الشير تلا مصيرتو انتا كدب قوبتا وحا كال لي قاشان لسره حسين محمد عصبلي هو كتيرسان واحدة كوبية لباتناد عيدان كحوق دالك الصوماليا عيدان كبوليسك الصوماليا مركب حواي واسوغها ابنك قدها دبادة كرثوركا عدالدة ايه كالادة قال لما وحا انشف مضا وبرشادة غيبه يدك الصورة قال انتا كدب وحا ينام قوبتا كال لي قيبها كالدوان برشادة او سيقو جري لان يرأي أرر هوين مباليو سند كان سند كيسا كوغارا نباديو وحقبض واناكسن ان عاسدي ايد مدي بوليس كي الصوماليات سند كي كوسا قالب غلا فرطان يساديح دي لباتان كي ديسيامبر لسو ديساي ديبنا ابر بوري سند كي كوسا قالب غلا سقاشن يكودي بعدیگه و مرکی کوهد و آن این دهه یک سال رو مقاله دان دوس مرب دهه دیه ده این لغو حسیو حفلات ایلیه این عیدن کبولس کس سومالیه دوینا معلن نه علاش قاینا بولس ک دسلان تی دوانا نه دای سو عیدا اما سو طریق سو ام عنو گذا کود دکتو و اما مقاله کار ویل کود دانه اما دسلان تو دانه هویدیس ولاشیس آبیس ولال کس وای قدام بيتي مناسبة دوحة صاف جري قدوميها مامل كدولة الصومالية قبل كيقل قدود حسين علي وهلي عرفه وعان الكاسي وكيري مانتا فاليس كبوليس الصومالية مشي هدا ماتي نوفمبر برتمية دي عيا بلانتو وحي هاد في سلوسالي هوري هدا مارت العي هو أمري مارت سراكيل سرسرع وقايبها بوليس كميدا وقايبها بوليس كميدا هلي قبل كان بوغشكو يمادان مدة أفر من الوضع ما شاء الله من الوضع يكون سو رجال دموين كيسة عيدا سدح بقول يكنتن إلا أفر بقوله وبوليس وعيدا في قبل كان للدياريو عبد الجمال معلن أحمد سمالي جانل دوس مرهب ما مولك قبل كبنادر يا ضيق العجاز وجارس الله بقول أكون الدولار وح يكون رجيان جدي جورمت كدوفان نادي دوان كله في تيقة بكم إذا بوتلان يدو ضيق ذا العك تاء بوتلان لجارسيان وهلك ما أنت جارسيي قدامي كحيان كما مولك قبل كبنادر إيمان نور يكر يوفد بلارن أو غامين يسيد فاهين تاوركان أو نوغو صدير يوب جامع دبراني لعقتن او غاري سلابا بغولو كونو دولار ايا مامولك قبل كبنادر كاقيب قادان ايا قرمت كيلا ايا حد الله فيدين ايا دادكي كوحي يلوبي دوفاني هيدوان كو دوفتي قيبا كميدة بنتلان قدوم يكو حيجين كقبل كبنادر ايمان نور ايكر ايا وفتي وهو غامين ايا او كسوغان قروي ايا لعقتن كو ريتي قد دا او قرمت ايسا دادكي دوفامها كوحي يلوبي kulanka wareejinta lacagta waxaa ka qayb galay mas'uuliyiinta Puntland gudidii ku hawlana gurmadka loo fidinayo dadka duufaamaha ku waxyeeloobay iyo xubno ka socda rugta ganacsiga Soomaaliya oo qayb ka ahaa waftida ka timid gobolka Banaadir hadalada muhiimadooda wata oo la isugu mahadcelinayo ka wada qayb qaadashada gargaarka dadka tabaareysan kadib ayaa gudoomiye ku xigeenka gobolka Banaadir Iimaan Nur Iker waxa uu lacagtan gargaarka ku wareejiyay Sheikh Maxamuud Haaji Yusuf oo ah gudoonka gudida ku hawlan u gargaarida dadka duufaamuhu saameeyeen walaabo boqol kun oo dollar oo ka yimid ama ka timid magaalada Muqdisho iyadoo ay u wada dhan yihiin ganacsatada iyo dadka ku nool magaalada Muqdisho waxaan leenahay Ilaahay ha barakeeyo waxaan codsanaynaa in naga lagu doomo oo culimada oo lagu kalsoon yahay kalsoonida ayaa aad iyo aad muhiim ah ummadii shaki ayaa la kala dhaxdhigay ummadii waa isdiiday isma ogola laakiin tan astaan waxay u noqonaysaa bilowga is ongalaashaha Soomaalida iyo isu soo dhaweynta shucuubta meel walba ay degan yihiin waxaan codsanayaa inuu igu gudoomo sheekha fadal Sheikh Maxamuud Haaji Yusuf gudoonka gudida u gurmadeysa dadkii ku waxyeeloobay duufaamihii ku dhuftey Puntland ayaa u mahadceliyay cid kasto ka qayb qaadatay dadaaladii lacagtan lagu soo ururiyay waxaana uu ballan qaaday in sidii loogu tala galay ay lacagtan u maareyn doonaan waxaan halkan ka cadeynayaa inaan la wareegney lacagtaas dhan 200 oo kun oo dollar mar dhaweydna lagu shubay akoonka gudigaasi uu ku leeyahay dahabshiil waxaan dadkaas lacagtaas soo ururiyay ee reer Muqdisho iyo gobolka Banaadir aan u sheegayna lacagtaas
inay gacantayada gashay sidoo kale waxaanu ballan qaadaynaa hadii Ilaahay idmo lacagtaas ujeeddadii loo soo ururiyay oo ahayd in lagu xooleeyo dadkii ku cayroobay ama dhibaatadu ay ku gaadhay musiibada duufaanta inaan hadii Ilaahay idmo sideedii aan u fulinayno dhinaciisa wasiirka wasaaradda deegaanka dalxiiska iyo duurjoogta ee Puntland Cabdiqani Yuusuf Cadde oo isna ka hadlay kulankan ayaa waftida ka socota gobolka Banaadir ku soo dhaweeyay Puntland waxana uu mahadceliyay maamulka gobolka Banaadir ka qayb qaadashadooda gargaarka binaadnimo gudoomiyaha xigeenka gobolka Banaadir saaxiibkay Iimaan Nuur Iker iyo waftigiisa la socdaba dalkiini hooyo qayb kamida oo Puntland ayaan inigu soo dhaweeyaynaa saasaakab inigu soo dhaweeynay iyo sidii galxayow inigu soo dhaweeyay marka labaad waxaan u mahadnaqaynaa shacabka Soomaaliyeed dal iyo dibadba dhamaan wixii ka qayb qaatay gargaarkan loo fidiyay hal noqoto kuwa reer Puntland oo roobabka dhibaatooyinka u gaarsiiyeen iyo kuwa Banaadir ee idinku aad gargaarka gaarsiiseen dhamaan wixii ka qayb qaatay meel kasta oo joogaanba mahad baan celinaynaa Ilaahay ka abaal mariyo waxaan mar labaad u mahadnaqaynaa duqa ama gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo ku xigeenkiisa iyo in Alla intii ka shaqeysay oo maanta deeqdan ay soo gaarsiiyeen isku taxallujisay inay aruuriyaan oo ay soo gaarsiiyaan walaalahooda tabaaleysa tan iyo markii duufaamuhu ka dhaceen qaybo ka mid ah Puntland waxay garowey marti gelisay wafood kala gedisan oo halkan soo gaarsiiyay deeqo agab iyo lacag bale kuwaasi oo qayb ka ah u gurmadida dadkii ku waxyeeloobay duufaamihii ka dhacay Puntland Jaamac Dabarani Somali Channel garowey Akademiyadda Nabadda Soomaaliland waxay faahfaahin ka bixisay hanaanka loo qabanayo dooda qaran ee saddexda xisbi ee shalay ku heshiyeen sida faahfaahinta warkaanu magaalada Hargeysa inooga soo dirayo Khalid Ibrahim Cabdi oo Soomaali Channel Hargeysa uga soo waramaa Gudoomiyaha fulinta Akademiyadda Nabadda iyo Horumarka Soomaaliland garyeeqan Maxamed Faarax Hirsi oo warbaahinta la hadlay ayaa sharaxaad ka bixiyay qaabka ay u dhacayso dooda qaran ee shalay xisbiyada siyaasadda Soomaaliland ee heshiiska ka gaareen kuwaas oo qabashadan doodan wigmaday doonayno inaan u soo bandhigno ama structure-ka doonayno in loo sameeyo dooda qaran oo waa mid marka hore proposal anagu aan keenay ka imanaya kadibna xisbiyadu aan u soo bandhigno xisbiyadu ay isla approve kareen isla eegayo waxna kaba bedelaya kadib saa lagu dhaqayo shalay tole waxyaabihii la isla qaatay wax ka mid ah ajendihii ajendaha shirku muxuu noqonayaa waxay ahayd qodobadii lagu heshiiyey saddexda xisbi ay isla qaateen anagu marka ka duulanay ajendihii la isla qaatay doodu waxay yeelanaysaa qaybay yeelanaysaa oo waxay yeelanaysaa faces bay yeelanaysaa midii waa taa ugu dambeysa waa taa weyn ma garanaysaa bulshada inta badan ee Soomaaliya qaybaha ka duwan lagu cashuumay ka qayb gelayaan qaybna waa qaybo kale oo stages kale oo ka sii horeeyo oo u gaara xisbiyada u sii gaara si arrimo xisbiyada gaar ahaan tan xuseeya inta loo sii xaliyo oo loo sii magaraas accomplish kareeyo loo sii eego kadibna shirkii weynaan la isla tagay hadhow tolo markaa shirku aanu noqon inta meel la isugu yimaado lagu kala kaxay u noqdo meed wax ka soo baxaan wax wanaagsan oo xisbiyadana heshiisku yihiin bulshada ee Soomaaliland ay ka wada qayb qaatay marka qaabkan doonayno inuu structure gareeyo hadda runtii waa qaabkaas oo qaab waxaan buri maadaama shay tolo uu la loo eegmaday hawsha inaan sameyno waxaan doonaynaa buri insha Allah sabtida iyo xadda isniinta inaan ka shaqeyno inaan isla eegno inaan eegno dadka kale naga soo qayb gali kara ee aanu aqoonta iyo cilmiga iyo magaranaysa iyo caqliga la bideyno in marka la eego habka ugu habboon ee ugu fiican ee ugu wanaagsan ee marka loo qaban karo iyo doodaasi marka waa in la helaa meeshii lagu qaban lahaa goorti lagu qaban lahaa goorti la qaban lahaa soo qaybgalayaashi arrimaha muhiimka ah ee shaqo ajendaha la isla qaatay ayaa hadaba ajenda kastaana wax yeelanaya sab ajendu yeelanayo mid kastaaba uu sii kala hoos qabay marka kulli waxay noqonaysaa process kaas aan doonno in sida ugu wanaagsan ee ugu fiican loo manage kareeyo loo habeeyo Maxamed Faarax Hirsi waxa kale oo uu sheegay in doodan lagu falanqeyn doono arrimaha ay ka mid yihiin doorashooyinka iyo wadahadalada Soomaaliland iyo Soomaaliya dawladda iyo cid kasta ay wadaagtaan arrimaha waxa ugu weyn waa arrinta tan loo kale ee traffic Soomaaliland waa arrinta wada hadalka Soomaaliya iyo Soomaaliya oo socda waa arrinta inay doorashooyinkii electioniska marka waxyaabaha umadiyo dhan iyo mustamaciyo dhan taabanaya in la isla eego la isla magaraysa dib loo rifisi garayo leeyahay war maxay naga qabiya maxay halka kaga darna maxay ku kala aragtid weyn in ku heshiinaa oo aan isla garana si doorashooyin xor ah oo xalaal ah 2017 ay noogu dhacaan arrimo badan bay naga soo doorashada doorashadaasina ma aha doorasho kaliya shan doorasho ay qabanayaan laakiin tan way ka duwanaanaysaa waxay uga duwanaanaysaa waxa weeyaan waa noqonay wax comfort ka socda Soomaaliya caalamka iyo dhawr ku tagay weight badan oo siyaasiya oo aanay meeshaas aanay lahayn la siiyay
لعقتي يودن لجيني يحكى حتى ضيق بحياش لعقتها ينسين الحياة يا أي الله قرشين يا إن لجيني مقدشين لجيني دورشل لبي لبده يكون يلحق تبعك أي مقرنة يساعي أي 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 قبتها مركها هدي مقدش يكون جوري سوتهين دورشل لبي يكون يلحق تبعك قواته سومال لأن أي يكون جندر هيسوتهين دورشل قواته لبي يكون يشين تبعك ده وعوين أو سياسي يا رمي هدي دعين سو قاري مركها واحد تنوع سرفايفر دورشين واحد كده وانت دورشين كي هرة وامد دل دوني ينو عالم كمين نقطة دوني ينو سوي سب بعدي دوني ينو اسمه تشيو عين الله ترتمي إنه دل عالم كي يود دوني ينو صوص عارو عين الله ترتمي مركها وين موتشنا إنه ينو تين وايت هاي ميت كونتينوس أو صعوني سا خالد إبراهيم عبدي سومالي شانل هرجيسا بنا بحب الله رنا وكده عم قال هذا اللو يعدي كتال حدود وإذا كان سومالي لاني دل كاس جبوت يالله وسهر كذي عشر كلين ومامول كا السبب وسائر الدمالية دك ماذا سهل عكسه كلين وعده كلا دوان الجديد كي ركاب كالكاس استعماله سدفعين تورك ونقص ودرة على حجر أو سهل الصومال كنا لقص ورماع يضع أي مدوين كم بكو حنونايان حدود كود حياة ذلك تجبوتي هي الصومال الآن إلا يقانو لما الدجان ك جديد أيدو ترب بدل أو كلا أح جديد كحمل كقادة يكو وضابل ركاب كأكل جوش الصومال الآن يتجبوتي يتدوين أيدو فرب بدل arrinkaasina ay sababtay markii uu xafiiska wasaaradda maaliyadda ee degmada Saylac ashuur kordhin ku sameeyay gaadiidka waaweyn iyo kuwa yaryar iyo rakaabkii halkaasii u kala gudbi lahaa saxaafadda madaxa banaan ee ka hawlgasha gobolka Salal oo arrinkaasi u kor gashay habeenkii xalay ayaa waxaanu kula kulanay dad iyagu ay ka muuqato dayacnaani isla markaasina qaarkood ay jiifeen darbiyada halka qaar kalena ay ka go'day masaariiftii ay ugu tala galeen in ay jidka ku maraan dadkan oo isugu jiray ween iyo waayel ayaa waxa noo suurta gashay in aanu la kulano waxayna yiraahdeen walaalow anagu horta halkaan anagu iska hadalla aas baan ku soconaa ee geeri baan gaadeyna ma karnaa nidi walaalow intaan ku soo tala galnaa waa taas hal naga qabta lacagtaydi waxaan sidanaa 6600 far marka waxa yiraahdeen ma dhici karayso iska noqdo dhacdadan lagu xayirayo gaadiidka iyo dadka rakaabka ah ee u kala gudba Jabuuti iyo Soomaaliland ayaa waxay sababtay kaadoon iyo mudaharaad aad u ballaaran dadweynaha ku nool magaalada Lawyacado yar iyo weyn caruur iyo ciroole ayaa dhamaantood isa soo toobay wadooyinka magaalada waxayna ka cabanayeen cashuurta ay kordhisay wasaaradda maaliyadda isla markaasina waxay cambaareeyeen maamulka cusub ee dhawaan loo soo magacaabay kastamka degmada Saylac erayada ay ku dhawaaqeen dadkii iyagu halkaasi isku soo baxay ayaa waxa ka mid ahaa dollar qaate doonimayno anagu meel kale wax ku meelihin meel kale wax kuma cunno dekad meelihin wax nooga soo dagaan erbor meelihin dowlad kale meelihin dowlad wax alle yaala waxay la dhakaa ma jirto waa taayirka dariiqa maraya waxaan ku noolahay waxaan ka codsanaynaa dowlada waxaan ka codsanaynaa taayirka dariiqa maraya inuu si nabad iyo ameen oo dariiqa noogu maro waxaanu ninkan haysta maanta la keenay kastamiska waxa way maholool baa ku soo diray وما تجدي بربرات كسعتاتي على حرب حرب أكو صادرين وحنا يدك ماذا سيلة قعد من وحنا كعبنا إن ما من خل عصب يا سيلة عمد ولا نبي ولا حن نبي وبرت اللي ماذا هبين كده أنا أنا كنت سعوني اللي أنا شن هبين الله يعدنا الله شن هبين الله سيلة barasabka gobolka Salal Cabdillaahi Faarax Magdani oo isla mar ahaanta ka soo galay dalka Jabuuti ayaa isku dayay in uu joojiyo mudaharaadkaasi balse markii ay u suurtageli weyday in uu xal ka gaaro arrinkaasi siina ballaadhay mudaharaadkii ayaa waxa uu barasabku si toos ah u soo weeraray saxaafadda oo ku sugnayd goobtaasi isaga oo halkaasi waxyeelo ugu geystay qaar ka mid ah saxafiyiinta halkaasi ka hawlgalaysay intaasi kadib waxa uu dib ugu laabtay barasaabku dalka Jabuuti iyadoo oo ay weli sii soconayaan buuqii iyo rabshadihii ka socday magaalada Lawyacado si kastaba ha ahaatee mudaharaadkan oo socday ilaa iyo gelinkii dambe ee maanta ayaa waxa dadweynahaasi xoog ku kaakaxeeyey ciidanka booliska oo uu horkacayo taliska qaybta gobolka Salal balse waxa aan weli xal laga gaarin arrimihii sababay kacdoonkan shacabka ku dhaqan magaalada Lawyacado oo Cali Xajar Somali Channel magaalada Lawyacado magaalada qarna waxaa lagu qabtay xaflad ballaaran oo beesha daarood ay ku soo bandhigayeen qoyska qaban doona boqortooyada beesha daarood Alla boqore sida faahfaahinta warkaan ugu soo dirayo
عبد الرحمن محمد علي وصومالي شانل قرر وصور رماء كلن سيهر سر لوسو اغاسم ايا اينا كسو قيب قلان رمان بيش عثمان محمود او ككل يميد قوباها اي دكتو بيشا ايا سر رسمي اوحا لسوغر عاي ان بغر كدارد لودور تي بغر برهان بغر موسى او اسي هاي حلك بغر كبيرها دارود ليبان موسى بغر عبد الرشيد اسماعيل بغر هلال عبد حاج يوسف ايا شاقي ان لسكو افقر تي ان بغر برهان بغر موسى انو نقضو بغر كبيرها دارود كدب كلمك دعاي مقارد بوساسو اينا كسو قيب قلان نبادونا دا سياسيين تي اقويهنا da beesha ku aan ka ilmo boqor muuse aniga ku hadlaya magaca ilmo boqor muuse waxa la isku afgartay guud ahaan reer yuusuf ismaan ee gaar ahaan reer boqor ismaan iyo reer boqor muuse in boqor burhan boqor muuse uu yahay boqorkii beesha daarud marxaladii labaad markay arintay iyaga ka soo dhamaatay waxay baadir u soo gudbiyeen inay isku raaceen inuu noqdo boqorkii boqor burhaan boqor muuse inuu noqdo boqorkii 37 waxaanu garanay annagoo reer yuusuf ismaana beesh inuu boqor burhaan uu noqdo ilaahayna uu ka dhigay beesha daarud boqorkoodii waa kuwan qaar ka mid ah dadkii ka hadlay kulankii lagu shaacinayay boqorka beeraha daarud inuu noqdo boqor burhan boqor muuse sidaasaan ku garanayn sidii haddii aad noo keenteen oo maanta reer ismaan maxamuud ama baxdii roobley aad noo keenteen anana waa qaadanay muxuu ahaayey boqorka intii ka hadashay oo dhan baan hadalkoodii ayidsannahay raacsannahay la midnahay waa sugaynay ilaah baan uga mahadnaqnay waa aanu qaadnay waa ayidnay waa guddoonnay annaguna sidii aad noogu soo gudbiseen sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha lahayd darteed annaguna waa guddoonnay xafladdan ayaa waxaa soo gabagabeeyay boqor burhaan boqor muuse oo aad ugu mahadceliyay dhammaan dadkii ka soo qayb galay wuxuuna sheegay howlihii uu soo qabtay inay mahadeeda leeyihiin dadkii la shaqeeyay waxaan leeyahay runtii inagu dad is yaqaan baynu ahayn wax badan baynu soo wada qabannay waxaan anigu qabtay ma ahayn waa waxa idinku qabateen idinkaa ku ammaanan waa idinka mahadcelinayaa sida xusmadda iyo sharafta leh oo aan intaan xilka hayay ay la shaqayseen haddana waa rajaynayaa inay la shaqayn doontaan insha allah waxaan ku soo gabagabaynayaa munaasabaddan waqtigii abubakar uu xilka muslimiinta qabtay wuxuu yidhi muslimiinta wuxuu ka codsaday haddaan gafena itoosiya haddii aan saxana gacanigu siiya tii baan hadda idin leeyahay insha allahu wixii dambe oo munaasabaddan ku aadan mararkeeda iyo waqtigeeda yeelan doontaa cabdiraxmaan maxamed cali somali channel qardho xaflad qalin jabina way ka qalin jabiyeen arday gaaraysa 184 arday oo 84 ka mid ay yihiin gabdho kuwaasoo bartay dugsiga afarsamada gacanta ee ku yaala xerada xagadheer ayaa lagu qabtay halkaasi sida faahinta warkaan noogu soo dirayo cabdirasaaq sheekh maxamed oo somali channel xagadheer uga soo warramaa munaasabadan qalinjibinta ah ayaa waxaa soo agaasimeen maamulka iyo ardayda dugsiga farsamada gacanta ee maalgeliso hay-ad laga leeyahay dalka Norway islamarkaana ka howlgasha xerooyinka qaxootiga dhadhaab tirada guud ee ardayda ka qalinjibinaysay dugsigani farsamada gacanta ayaa ah 184 halka 84 ay gabdho ahaayeen ardaydan ayaa waxa ay dhammaysteen barashada koronto gelinta farsamada mobeelada hagaajinta iyo xirxirista dhalooyinka iyo diishashka qurxinta haweenka sida saaluunka iyo cilaansaarka munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galeen mas-uuliyiinta xerooyinka waalidiinta iyo hay-adaha samafalka ee ka howlgala xerooyinka qaxootiga dhadhaab dadyowgii ka soo qayb galay oo la hadlay warbaahinta ayaa ku tilmaamay in dugsigani uu lafdhowr u yahay bulshada qaxootiga ku ah xerooyinka qaxootiga dhadhaab sida wejiga loo dhaqo ama gacnaha loo dhaqo iyo lugaha sida loo dhaqo intaasaa barnaa calaanka loo saaro
إعلانك لو صار سيد دمرك فرحنت أنا أقانو لهنا جداً كسو قال حتى ما شاء الله ما دي آدي آدم وفرح سنة ما دام عن كقاعدنا هايو شهادوين كي أنا أقان في عن له جداً كسيب هايو تي سي جي والله إنجنيرينك والله سمي بير سرير فنيتش سيد الله سمي أيام برمي بس ما كوش قيسنا حتى عرفت دين والله فرينتا هو اسمه يرد الصوماليات والله فرينتا وعن هو هاي واحدة تايد اللي يرد الصوماليات وحى في عن كل بلادنا كأنه واحد استورت ونمشي وبرتو وحنا وسمي سكر بري كمان أنا ما أنت قد وحى وسمي كرا قبل ده أروسي فرينتا أروسي وسمي كرا الحمد لله رب العالمين إلهي بقى ما حد استله مناسبة عن بلارن وما أنت سوهم نمت ومحن كلها أرضي ده سودي قني سهل كسنة ومحن كلها كسو قيب قادن يسي ملشا يوهر مرنتا يدقالها محن كلها تلك قاب كسكورت كله وجبيو فرسموه فرمان قاب كله هكا جيو تي في ده قاب كله سميعي ومكي هلاوات وين كو كلنتو سيدلو هكا جيو قاب كسنة وشوها ها أنا ويجو عيان برني هدراني قوت ويل كده تعيان رلي أهدنا وطار انتي أدكو قدو جرتي علمي عن برشادة توليس تبارك مياد عنو كالدش ها يقول لك ما حد كرسته بل نوغش هيك فايده دي اتكش وحن كرسه اقوم في عم بان كرسه الهي بقى ما هذا سكل ان تنكلت وحن مهد عندنا يا معلمين تي دي برين وح يا هاي ده نفسي دمان دسكي معنا كدن بي ان اكو بيدس انا مخبرنا وحن كلام متقاني هيدها انا لا شقيه كل دون حروين كشقينه ما انت لا سميان مناسبه قالقا بل سيده دريمي سانسات كيا دمانيو ان ابي قف كستر وحو معنا كما شكل سنهاي سيدو دي بقول لاوان لها قوري جيسا ما معناها كريسماس كيها جنتو دي مركا ويسول تقلي ويدين انو اي مادان دماتو Teachers and parents who have taken part in helping these people to pursue their activities, I mean learning and also and hopefully complete their courses as per the plan. Ardaydaani ka qalin jibisay dugsigaani farsamada ayaa ugu dambeyntii waxaa lagu doonsiyay shahaadooyin waxaana sidoo kale lagu doonsiin doonaa qalab ay ku shaqeeystaan isla markaana ay ku soo saaran karaan nolol maalmeedkooda Cabdirsaaq Sheekh Maxamed Cabdirsaaq Afrika telefishinka caalamiga Somali Channel xirooyinka qaxootiga dhadha ilmoodinka iyo wax garadka Soomaalida ayaa ugu baaqay madaxda dawladda Soomaaliya iyo waliba dalalka dariska ah inay dib u soo nooleeyaan taariikhdii iyo waliba halgankii iyo talooyinkii halgamaagii weynaa ee Sayid Maxamed Cabdul Xasan sida faahinta warka uu noogu hayo Cabdul Qadir Cali Xuseen Koronto iyadoo 19kii bishii 12aad ee sanadii 1919kii loo asteeyay maalintii ugu horeysay oo ay bilowdeen duqeymihii ugu horeeyay ee diyaarado lagu duqeyo deegaanka ka tirsan Afrika oo Ingiriiska ka geysteen deegaanka dhowr oo ka tirsan Sool Sanaag iyo Cayn xilligaas oo ay dagaal kula jireen halgankii daraawiishta ee uu hoggaaminayay Sayid Maxamed Cabdulla Xasan ayaa waxa magaalada Nairobi ka dhacay munaasabad aad u ballaaran oo ahayd baroor diiq isla markaana lagu soo bandhigayay sawirada halgankii daraawiishta iyo taariikhdii Allaha u naxariistay halgamaagii Sayid Maxamed Cabdulla Xasan munaasabadda way soo qaban qaabisay hay'adda Tele Heritage ayaa waxa ka qayb galay culimaadiin aqoonyahanno salaadiin ururada haweenka iyo kuwa dhalinyarada iyo marti sharaf kale oo aad u fara badan culimaadiinkii iyo aqoonyahanadii iyo qaybihii kala duwanaa ee ka hadlay munaasabadda baroor diiqda iyo soo bandhigidda halgankii daraawiishta ayaa waxaa si weyn uga taariikheeyeen dagaalkii 20-ka sano socday ee ay kula dagaalamayeen gumaysigii Ingiriiska iyo halgankii dheeraa ay soo mareen daraawiishtii uu hoggaaminayay Sayid Maxamed Cabdulla Xasan waxayna ugu baaqeen madaxda dawladda federaalka Soomaaliya iyo wadamada dariska la ah Soomaaliya inay dib u soo nooleeyaan taalooyinkii iyo taariikhdii halgamaagii Sayid Maxamed Cabdulla Xasan taariikhdani waa taariikhda qura ee Soomaaliya leedahay waayo waa taariikhda qura ama dagaalka qura ee Soomaalnimo loo dagaalamayay qabiil ma ahayn reer ma ahayn cilib ma ahayn cid kale ma ahayn wuxuu ahaa Soomaalnimo gumaysi haleeska saaro waddanka ma lihid dalka ma lihid aniga ku iri doora weynaha yani waxa loo dagaalamayay war dhulkayaga bax gumaysi baa la dagaalamayay war dhulka Soomaaliyeed Ingiriis baa tahay nooga bax halka rag kale ka taageeray oo lahaayay nala joog oo joog oo nala jir sida maanta taala labada qaybood ee dhinacyada naga xigaaba way taageerayeen Ingiriiska waa inay aan horay u soconno minnimada aan ilaalinno horumarka aan ilaalinno qalin baynu ku dagaalamaynaa waxaan ka codsanaynaa dawladaha dariska
soomaalidu ku nooshay sida dowladankan keenay inay taariikhdii daraawishtay iyo tii saydkaba ay nooleeyaan sida ethiopiaba ay u nooleeyeen oo jirjiga looga taagay macnaha oo erkaysan saydkii laga tagay taalo qurux badan macnaha maalin ka dhaweyto macnaha yaanno daraawiishta iyo saydku reerna ma leh gobolla ma leh ummadda muslimka ee soomaaliya geeska afrika oo dhan iyo afrika oo dhan buu macnaha uu astaan u yahay waxaan kaloon ka codsanaynaa madaxda soomaaliyeed ee qaranka soomaaliyeed mudane xasan sheekh maxamuud taalladii kacaankii maxamed siyaad barre allah u naxariiso u dhisay way dintaan u malaynayaa inuu in la hagaajiyo taalladii iyo daraawiishtii la xusa ayaan ka codsanaynaa inaad waddaan in aad gaarisoo kale taallo uga dhistaan sida loogaga dhisay jigjigo oo kale ama looga dhisayo meelaha isaga iyo raggii la mid ahaaba oo aan lagu soo koobin xafladaha yaryar oo kale waxaan kaga baxayaa idinkoo mahadsan ragga dhallinyarada hadda nairobi sida aan sheegay halka kale maalin walbaan xafladooda daawano waa exception case ay aada uga duwan yihiin meelayowga kale oo dhan maxamed maxamuud guutaale waa guddoomiyaha hay-adda tele heritage foundation oo iyadu soo qabanqaabisay munaasabadda ayaa gabagabadii waxa uu u mahad celiyey qaybihii kala duwanaa ee ka qaybgalay munaasabadda xafladda tan aan idinku yeedhay iyo bandhiggan aan ugu talagalay in aad aragtaan taariikhdiinnii taariikhdii soomaaliyeed taariikhdii awliyaashin wax badanna aad ka ogaataan waxaan u mahad celinayaa jahliyadaha budlaan oo kale ogadeen oo kale ururada dhallinyarada maxay ahayto ururka dhallinyarada leh african youth development forum ururka khaydo isaguna activity-ga inta badan qaatay oo lahaa ururo kale oo dhallinyaro iyo ula joogo oo halka fadhiya oo haween leh iyo dhammaan culimada suldaanka sayidka iyo guud ahaan cabdulqaadir cali xuseen koronto somali channel magaalada nairobi munaasabad ballaaran oo lagu taageerayay mudane cabdulaahi cali xirsi cartan poosa u taagan tagada madaxweyne ku-xigeenka puntland ayaa lagu qabtay galbeedka magaalada london iyadoo munaasabadaasi ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda soomaalida dalkaas u k ayaa lagu soo bandhigay waxqabadka musharaxaasi sida faahfaahinta warkaanu magaalada london inooga soo dirayo cumar sheekh aadan oo halka somali channel warbixinta uga soo diray waxaa ka dhacday galbeedka london munaasabad lagu ayadayay musharaxnimada mudane cabdulaahi xirsi cartan boos oo u taagan jagada madaxweynenimo ku-xigeenka ee puntland munaasabadan oo ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka uk ayaa waxay u dhacday qiimaha iyo qaayaha leh imaanshaha aad naga ajiibteen inaad nagala soo qayb gashaan xafladan loo qabtay musharax ka mida musharaxiinta u tartamaya jagada madaxweyne ku-xigeennimada ee dowlad goboleedka puntland ee soomaaliyeed xafladan marka hore intaanan u yeelin bilowga waxaa loo qabanayaa musharax cabdulaahi cali xibsi oo ku magan dheer timcadde cabdulaahi waa nin xidhiir weyn dad kala leh qaybaha bulshada ee reer puntland oo dhanna ay yaqaanaan gobollada bari nugaal iyo midug intaba u socdaala oo taga weeye gobolladii uu ka soo jeedayna ee gobollada asool iyo sanaag iyo cayn ah nin eheladiisa iyo isagaba laga yaqaan weeye anigu cabdulaahi haddii uu ku guulaysto oo ilaahay ku guuleeyo arrintaas doorashada uu maanta isu taagay ee 2014 waxaan u arkaa nin wax ka bedeli kara maamulka puntland dalkana u keeni kara horumar iyo nabadgelyo iyo midayn aan hore u jirin cabdulaahi cali xirsi oo dee faamiligiisana anigu aan aqaan oo faamili taariikhle ay yihiin waan soo dhoweynaynaa waana ku faraxsan cabdulaahi cali xirsi waxaan leenahay waa nin la tilmaamay oo information baana laka siiyey kartidiisa iyo aqoontiisa iyo waxa uu dhulka ka soo qabtay dhulkeena puntland marka waa ku tasjiicinaynaa annaguna waa inaanu ilow haynaa waana faraynaa sida keliya oo isaga maaragtay uu guul ku helo waa in la ilaasha waxaana u rajaynayaa
عبد الله نكلي يراه تما عدى بان أنا كسر جوبي تلمانت إنه يقول الله يسيو والسلام عليكم وايد السلامي دمان مرتدى الشرف تله عاوز سقطي ميت تاجر هذا عبد الله علي هرسي أرتنبوس أنا أقول هلا هي ما قاعد قبلها الصومالي ذل كوجه رسا قارئهان مش أنا عاوز دبل دقك هين بنتلان وحنلين هاي عبد الله سودو عبد الله وانين كرتي ذا ذله وانين تتكم ذين كره وانين أقون تي ذله وانين بنتلان أنك صوب هين سدي لا أس أسي een wax badan ko dhulka waxa ka jira aan isleenahayna maanta ma aha qurbajoogta ma aragtay xildoonka ah in jindheer abdullahi ali hirsi artan boss een waan inu qalma oqon iyo degan ahaan labada marka leego waxaan sii ka codsan lahaa MP-yada dooranaya madaxweynaha kalabaad ay doortaan inuu noqdo Cabdullaahi Cade annagoo tixraacayna awooyaashiisa la higsan jiray Artan Boos iyo Afqar Sheekh Daahir Afqar Sheekh een waxaan oran lahay hala doorto si khilaafaadka jira uu u baabiyo insha Allah waan in awooda u baabiin kara waxaan ku codsan lahay inay noogu doortaan madaxweyne ku xigeen hadaanu nahay gabdhaha soo lisanaag iyo cayn ilaa waxaan ka baryaynaa mid shaqaale wanaagsan oo si fiican ugu shaqeeya madaxweyne iyo madaxweyne ku xigeen si fiican ugu shaqeeya in aynu ilaahay nasiyo toobar la siinay 84 macallin oo wax ka dhiga dugsiga hoose dhexe ee xirada dhadhaab ku yaala ayaa lagu soo gabagabeeyay xiradaasi sida faahinta warkaan oo markale inoo soo dirayo Cabdirasaaq Sheekh Maxamed Afrika oo halka Soomaaliya channel lagu soo waramaa toobarkan ay soo agaasintay hay'adda u xilsaaran waxbarashada deegaanka Faafi ee LWF ayaa waxa ka qayb galay 84 macallin oo laga soo kala xulay 8 kamid ah dugsiyada hoose dhexe ee Kaambicoos iyo xeerada qaxootiga xagdheera tababarkana ayaa macallimiinta lagu bariyay sidii ay u adeegsan lahaayeen tiknoolajiyadaha cusub sida kombiyuutarada iyo waliba aaladaha gudbiya qoraalada iyo muuqaalada kuwaasi oo macallimiinta ay u isticmaali doonaan inay casharrada ku bixiyaan qaar kamid ah barayaashii ka faa'iideystay oo TV-ga Somali Channel la hadlay ayaa ku tilmaamay seminaarkan inuu u fudeyn doono bixinta casharrada ee bismillaahir rahmaanir rahiim magacayga waxa la yiraahdaa Maxamed Cabdi Xuseen waxaan ku magacdheeray Maleele ee waxaan dhigaa iskuulka Ndugu Primary School waxaana kamid ahay maamulka mas'uulada ka tirsan xeerada qaxootiga ee marka xaqiiqda maanta waxa halkaas ku nimaanay anagoo ka qalin jabinayno xalfad noo socotay ilaa iyo 6 bari xalfadaas oo noo soo bilaabtay taariikhda markay ahayd 12kii bishan maanta aan joogay 18kii bishan ee muddada ayada ah waxaan ku dhex jirnay asbuuca ama barashada aaladda internetka taasoo xaqiiqdii noqotay shayga kaliya ee maalmahan ama adduunka hadda ku adeegto taasoo anaga macallimiin ahaan aan fursad u helay anagoo qayb ka mid ah ma laga tababaray haddana hadduu alle idmo iskuulada markii dib loo furo aan ardaydi iyo macallimiinta intayda kale aan sii gaarsiinayna ama wax sii barayno Xuleyfa Cabdirasaaq Sooyaan waxaan ka tirsanahay maamulka Kaambicoos waxaan maartay maamulka iskuulka la yiraahdo Furaha Primary School xaqiiqahan aad iyo aad ayaan u faraxsanahay xaqiiqdii macallimiinta inta badan Kaambicoos dhigta waa macallimiin laga kaxiyo xayaa dheer tababar ku filanna waa ay haystaan waxaad moodaa arda macallimiinta halkan laga qoray waa kuwa xagga ka shaqeeya marka waxaan rajaynayaa insha Allah haddii Ilaahay raado inay ka faa'iidi doonaan macallimiintaas ayaga ah oo ay waliba ardadaas ayagana maaragtay ay faa'iido doonaan sababtoo ah meel marka ay horeyso waxa dhaqan iyo caadiyan ba ah wixii markaas loo sheego ama lagu record garay inay qaadanayso maadaama xagga dheer ay naga horeysay annaka oo muddo 20 sano ay dhisnayd waxaan rajaynayaa dadkan cusub ee Kaambicoos in ay maaragtay ka faa'iidi doonaan maadaama ay dad cusub oo hadda hor leeyihiin oo wixii loo sheego hore ay ka qaadan karaan xeeda waxaan noo imaadeen campaign la dhahayo Intel campaign oo Kenya ka operate gareeya
ka hawlgala Kenya gaar ahaan magaalada Nairobi ku yaala marka kaambaniga waxaan ooga imaadeen kooxo maxay ay loogu talagalay training inayna siiyaan oo hay'adda LWF ay la gashay shuraako siday noo siin lahaayeen training ka waxyaala aad iyo aad u badan ayaan training ka faa'iidnay waxaa kamid ah maxay ay waxa la dhaho word processing sida maxay ay loogu shaqeeyo computerka ma curyaaminta dadka iskuulada iyo qaabka wax loo barayo soo monitor gareeya marka halkan waxaan ka baranaynay library-gan wax la dhahayo ICT oo qaab kombiyuutarka loogu shaqeeyo ama wax loogu barto marka aad baan ugu faa'iiday waxna waan ka baranay qaabka wax loogu sameyn lahaa sida loogu diyaarin lahaa cashirada ama loogu waxayn lahaa wixii aad u baahan tahay oo dhan waxaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha la guddoonsiiyay shahaadooyin wax ku ool ah iyo weliba casharro ay ku sameyni doonaan muraajaco cabdirsaaq sheekh maxamed cabdirsaaq afrika telefishinka caalamiga soomaali channel xerooyinka qaxootiga dhadhaab hay-ad la magac baxda wanaag fariista iyo xumaan reebista ayaa lagaga dhawaaqay magaalada laascaano sida faahfaahinta warka noogu soo dirayo cabdikariin oolo halka soomaali channel uga soo warramaa lagu daafuray hay-adda wanaag fariista iyo xumaan reebista ayaa waxaa lagu qabtay musjaamaca magaalada laascaanada xarunta gobolka sool iyadoona ay kasoo qaybgaleen odayaal waxgarad aqoonyahano iyo culimaawdiin iyo ardayda ayaa halkaasi waxa ay dhammaan kaga hadleen culimaawdiinkii odayaashaasi in dadweynaha magaalada laascaanada ay ugu baaqayaan inay la shaqeeyaan hay-addani oo u baahan in la taageero una daah furayna haddii alla idmo ama soo bandhigayna in hawl horebaad u soo cotay nidaaminteed iyo qaabeynteed iyo qorsheheed insha allahu tacaala hawshaasoo ah hay-adda magaceeda la yidhaahdo alamru bilmacruuf waalnahyu can ilmunkarmaaaaumada iyo odayaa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 
xafrad lagu caalay masaaray mid kamid nabadoonada Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho sida faahinta warkaan oo Muqdisho nooga soo dirayo Ibraahim Sheekh Xuseen oo halka Soomaali Channel lagu soo waramaa dib kulan ay isugu yimaadeen odayaasha dhaqanka aqoonyahanada culimada u diinka dhalinyarada iyo waxgaladka beesha absiga qonboro kamida beesha Waasila ayaa waxa ay ku doorteen hoggaamiye dhaqameed cusub maadaama xilka qaadis ay ku sameeyeen kii hore munaasabadii lagu dooranayo hoggaamiye dhaqameedka cusub ayaa waxa hadal ka jeediyay xubna kamida beeshii kulanka yeelatay oo ku eedeeyo hoggaamiyahoodii hore xil gudasho la'aan iyo qodobo kale waxana taasi ay keentay sida ay odayaashu sheegeen in xilka laga qaado maxamed abdii shido oo hoggaaminaya beesha absiga qonboro ayna ku bedeleen الداهر محمد علي عسير وحناي راهدين نواتون في هراء عنو دو ويد مني ما دام او نو شغين واي ما دام او دنقار ياشي كل هذين مينو اختبر يستو لكن خلقتي ليا ما او نو هاي ما انتركنو يلا قال لان نهي سين نك اللي يراهو والال نمالي وآل نمالي حدام فيريني وآل نك اللي يراه عن عرقني حدام نهي بيش علي أبسلو وحان اسكن راه عني in ahogaankii hore ee talada absuga loo hayn jiray
waa walaalkayna inuu maartay waan waan ridnay ogaan cusub oo saddex absuga inuu anfaco aan rajaynayno insha Allah waxaana ka rajaynaynaa shuruudaha loo sheegi doono inuu ku dhaqmo oo beesha absuga ay kor u qaadmayso insha Allah dhinaca kale oo gaamiya dhaqameedka cusub oo ay doorteen beesha absuga qumbur caaqil daahir oo madasha ka hadle ayaa gabagabadii waxa uu sheegay in xilka culus ee la saaray uu u gudan doono si hufan oo daacadnimo ku jirta farkaligeed fool ma dhaqdo nin kaligiisana tol ma dhaqi karo hadleegan iyo jalada absuga ku jirta waxaan ballan qaadaya ilaahay dartiis absuga meesha fadhiya inta maqan aan ka codsan in haddii shalay tuhun jiray iyo in dar ilaahay loo ilaawo waxay shalay wax walbana xalay dhalay laga dhigo haddii nin keliya ay talada ka gooyi jirta inuusan nin keliya aysan tala ka gooyin inaan anigu ta kaligay meel jog aanan go-aan gaarin qofna waxu sheegay saddex absuga saddex nin absuga soo u dhashaa inay ila wadaagi doonaan inana go-aamin doonaan xilka iyo lix nin oo siyaasiyiin oo absuga soo u dhashaa tobankaas nin inay go-aamin doonto masiirka beesha absuga. Ibrahim Sheekh Xuseen Sheekeeye, Somali Channel, Muqdisho. Masjidka Madiina oo ku yaala magaaladaasi Badhan ee gobolka Sanaag ayaa hakad ku yimid dhismihiisii 2 sano ee soo socotay la waday kadib markii qarashkii lagu dhisay hakad ku yimid iyadoo maamulka masjidkaasna ay ka codsaday dadka Soomaaliyeed inay gacan ka geystaan dib u dhiska masjidkaasi sida faahinta warkaa uu noogu soo diray Saciid Tiij oo halka Somali Channel lagu soo waramaa. Xafiiska TV-ga Somali Channel ee magaalada Banaan ayaa wuxuu booqasho ku tagay Masjid Madiina kaasoo 2 sano ugu dambeeyay ka socday xaafadda Geeldoore ee magaalada Banaan. Waxaan nooga warbixiyay mas'uulka Masjidka Madiina Xaaji Maxamed Jaad Dagaasho oo isagu gacanta ku haya masjidka dhismihiisa. Joognaa waa Masjid Madiina, masaajidka Masjid Madiina oo hawshiisu muddo badan socotay hadda dhowr sano dhismihiisu socday. Maantana aanu doonaynaa inaan wixii wara ka bixino. Masaajidkan waxa weeye waa wuxuu soo dhaayaa 3 sano meelaha muddo ku siman hadaanu ka wadnayn waxa hadda saaran jiingada iyo qorigii dushana waan ku wareeyay waxaan ku wareejinay dushana jibaalka waa ku wareegsan yahay dusha waa ka dhanyahay masaajidku laakiin masaajidka waxa dhiman hoostii oo dhan baa dhiman waxa dhiman sibirkii gudaha oo salaax ahaa waxa dhiman cagihii waxa dhiman albaabadii waxa dhiman daaqadihii waxa dhiman gudaha oo dhan waa dhiman yahay kala goynta gudaha waa dhiman tahay qolkii imaamka waa dhiman yahay malcaamada oo gudaha bulkeed u baahan waxaas oo bulkeed baa lagu jirjirayaa waa wada dhiman yihiin marka dadka muslimiinta oo khayrka jecel waxaan ka codsanaynaa masaajidka intaa u dhiman inayna la dhisaan oo ka soo qayb qaataan dadka culimada ayaa iyaguna ka hadlay sheegana xasanaadka iyo qofkii sadaqo ku darsada waxa uu ka heliyay ilaahay agtiisa oo ballan qaada allahu ta'ala fi kitaabihi al-aziz إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخشى إلا الله ولم يخشى إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين مساجدك أسوى عن ماشر مقالة أهين ومقالة أيس الرئيس بأل الرسي وآساس كيل رب الله إنك نوادر كيسان أو مقالة واكوه سيسا وهوس مرتي waa meel munaasaba oo cibaado u suubata guriga ilaahay qofkii wax ku darsada oo waxa weeye dhisa oo ka shaqeeyana tii xasanaadka iyo ajirka uu leeyahay waynu garanaynaa ilaahay wuxuu ugu bishaariyay in qofkaas looga dhisayo guri jannada looga dhisayo marka waxaan dadka muslimiinta ay muxsiniinta ba ina misaadka ay ka qayb galaaniin madiina oo aan horey uga sii dayna TV-ga Somali Channel ayaa wari qabi ah waxaana ka go'ay kharafkii lagu waday waxaana ummada muslimiinta oo muxsiniinta lagu codsanayaa inay ka qayb qaataan dhamaystirkiisa oo baahi weyn u qabta xaafadda Geeldoore waxaana leela soo xidhiidhaya lambarka shaashadda ku yaala Sayid Cabdullaahi Tiij TV-ga caalamiga Somali Channel magaalada Badhan. Waalidiinta gabar yar oo ku xanuunsanaysa magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa Soomaalida waxay ka codsanayaan inay markaasi gacan ka geystaan sidii gabadhooda gargaar caafimaad ay u heli lahayd sida faahinta warkaa inoogu hayo Qadar Shaam oo gabadhaasi booqday. Hooyo Maryan Cabduqaadir oo ah hooyo dhashay gabar yar oo ku xanuunsanaysa magaalada Nairobi isla markaana laga keenay Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in gabadhaani yar oo lagu magacaabo Faadumo Ciise ay xanuunsanaysa in muddo ah isla markaana dhaqaatiirta Soomaaliyeed ay sheegeen inaan wax looga qaban karin gudaha dalka.
waxa ay ka codsatay jaaliyadaha Soomaaliyeed iyo dhamaan ummada muslimiinta inay gacan ka geystaan isla markaana ka caawiyaan sidii gabadhan yar ee xanuunsan loogu heli lahaa gargaar caafimaad oo dalka dibadiisa ah. بسم الله الرحمن الرحيم magaciiga Maryam Abduqadir ah laha gabadhaana iga xanuunsan xamaraan ka imaaday meeshaas wax walay qowba inta keenay intan wax walay qowba dibad waal dhah inaan la caawiya jecelahay hadu Ilaahay dho muslimiinta meel kasta ay joogan gabadha xanuunkeedana muddo haya wax ma cunto cunto ma cunto waxna ma cabto waan iska xanuunsan tahay waa iska tabariir tahay waan meel aan geen ma lahina wax ay qabtiina jecelahay inta muslimiin oo meel kasta joogto taqaatirta Soomaali joogto waxba ay qawweys wax ma qaba karnay dhahan Nairobi ya keenay Nairobi waxba ka qawweyn marka waxaan rabaa ina wax ay qabadiin okay marka taqaatirta waxa ku noqday dibadda geysan waxba loo qaba karaa marka dibadda leey wax loo qaba karaa inta wax ma loo qaba karaa leedahay waxa idinka cogsanaa ina wax ay qabatiin dadka muslimiinta meel kasta ay joogan gabadheed agoon waaye ina ay caawisiin ayaan jeclaa qadar sham Soomaali general Nairobi gudahana daawadeenta ayaan ku soo gabagabeynaa warkeena TV-ga Somali Channel Studio-ha magaalada Nairobi ayuu idinkaga iimaaneeyay aniguna waa Saadiye Cabdiraxmaan Cabdulla Garabeetan iyo kulan dambe wa salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.